qoladeeda geela meesha keentay fursad weyn iyo farxad weyn bay noo tahay. Madaxweynuhu inuu halkan nagu soo siyaarto waxay daba socotaa booqashadii hore ee madaxweynuhu qolada geeleyda u yimi. Waa dhiirigelin qiimo weyn weyn u leh ummadda Soomaaliland in khayraadkii ay haysteen wixii ugu muhiimsanaa oo geel ahaa in maanta marxaladii labaad uu gudbo oo ah in la shirrabo caanihiisii. Waxay iman doontaa in caanaha marka fariinteenina ay gudubto adduunka u baxdo ee aynu la ogaaday inaynu caano leenahay. Waxaa iman doona kambaniya isdaba socdo caanaha doonaya. Marka diyaargarow weyn ba halkaa ku jira madaxweynaha. Waxaan uga mahad celinaa dhiirigelinta uu la garab taagan yahay. Nasiib uu leeyahay oo fardihiina waxay hirgaleen xilligiisii geelina xilligiisii. Marka annagu xagga dhaqanka siyaasadda kama hadalayne, xagga dhaqanka waxa weeyaan wax weyn baa hirgalay. Insha Allahu tacaala madaxweynaha ku bogaadinaynaa, waana ugu ducaynaynaa inuu dhiirigelintaas qolada Imaaraadka ee walaalaheena hawshan inaga caawiyey. Na iyaguna waa mahadsan yihiin. Waa adduunka waxaa la isdheeryahay inagu xoolihii baynu haysanaa, laakiin tiknoolojiyaddii iyo cilmigii kale in ayn laynagu biiriyo oo ciddii wax inoo keenaysa baynu ka faa'iidaysano waa muhiim. Waxaan filayaa musaabaqadan ama maharajaankan ama sharabaadan mar labaadka ku xiga bisha sagaalaad in geel badan iman doono adduun intan ka badani ka soo qaybgeli doono. Marka aynu muujin doono rekoord weyn oo ah geelaynu inuu noqdo geel adduunka ugu horeeya, maadaama geeli ugu badnaa aynu leenahay. Marka madaxweyne aad iyo aad baan kugu hambalyeynanaa oo aan kugu mahadnaqaynaa.